كون كان ادمي جوجا قفكستا كربدي سيو كسكي سو هلا ياهو داتكو وا كلامان هدي اد كولولاتو هلا بودين كشه كالينتا دا كقادو داتكو وا كلامان وخي كولن وناغسن قاربا كوهانايه هكا سومين دغايستي داتكو وا كلامان انتا سو وا كفتن وانه ماركنا كوسو دواادا حبنتي كلامان ياري وها ليري هوا كلا دراده داتكا وا لا ديري جيري ديغلا وا كدي جيري تن جوقتا سو اوغو دران وا لا ديجيري وا لا ديجيري كولا داتكا day jirna wal diri jiray laakin dukum daakum ta dorong niyo wareed dilku nolosha la socdaa waxa la yiri dilku wuxuu banaan yahay diinta iyo dalkaaga marka daafacayse dooxaha walaalkii dumadiisa gooyo waa wax adiga ku daran warana waxaan ku darsan laha oo horay loo yiri walaalka dilo dooxnina darajo kuma helo war dil walaal hadii darajo la ka helaw dilki haabi la gaabil darajo ka helafadi arriyada xabbad hadaalina waa tan horay u dhahnay dadkiin leeska sidilo dambilaa geestay waataya dadkiin leeska sidilo dambilaa geestay waataya warni wax dilay hadii aan la dirin oo la iska siidaayo wuxuu dooro waa inuu dilaasa la dili waayo abaan tabtaaba allah naxristo hore wiiri war dulucda la gartaa ni wax dilay inta aan la dilayn macnaheedu dilku ha socdo weeye warin kasta waayahan uu dilal fool xun ay dhacayeen maanta mid kale fool xuma dhacay arnaga tag dilmiya dilkaaga qurxoon ma sageeriya geeri ku dhaanta si in kaarna loo laayo ka wada war waan dala walateen warka naga dhaxgelinine maanta gaari caasi oo dad shacab way saaran yihiin ayaa meena la kacday labaatan iyo laba qof oo shacab ayaa gaariga saarnayd barna waa dhintay barna waa dhaawac fool xun inta badan dadka waxaa la sheegay inay hal qoys wada ahaayeen oo taxsi u socdeen dadkaas allah u naxariistay baabuurkaas lagu baabay waxaa la yiri xamarow ka baxay wan la weynowna u socday xaawo cabdiya masiibadu ku waafaqday la yiri war waxaa la yiri muslimaan waxba u geysan oo gacal islaameeda kii qarax ku gaagaabiyey shacab gumaadaya geerida xageebuu ka galiso ma go'i doono gudmada umiyaan lagu rideen in la gelinaynin ilaahay wuxuu galabsadana soo ka gudimaayo gabaasow gabaydaas atirso waa sax waana mid xaqiiqda ku qotoma laakiin samir caal waayaan ka dareema waxaa la yiri naftiisa ruux daldalayo dab iyo qarax ku xirayo haadkiiyo dugaagii hilibkiisa u daadshay inuu taada daaya waa dameere geesale war dilka fooshaxuma ayaantan waa batay maanta islaana codadeeda kow ka siisay inta toorey soo qaadatay hadda guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada dayniile oo la dhihi jiray cabdiqaadir fooldibi afadiisa ayuu sababsaday aryaanaha marxuumkaas horta allah u naxariis ملك موت كسوام إذا ببدأ يوم مقبنوع أو إسكسور دقاه مرواد وماما سيرتي ما سوال له سوى تشكيل إن ننكار مديدة كمدو ورور ما يزانا دلن يردي تغاتير تاهيدو لقول لها يقول لي ها وحن هو كواس إنسي إنكار اللول لي يا موضو سودي وحن أحسن واقبيا لي رأسك ورما وحو يردلك يريس وحتى على من تسأل يا سارة قبرنا لا أدشال اللي هي أيو يري مرقى قبضو حقي كتمت حقي كسوق شيء يا safadisi maha ya keenow wax ka oga ya soo diray ya u soo dhiibayayda imaama kartay ya waxa ku soo raray sidee lagu ogaaday ya ku cadeey intaas bal laga ma jawaabin ayuu yiri war maxamed abdullahi haaji wuxuu soo qoray haaji muuse wuxuu tiri gabaygii guure inanta ya casuumay ya idida dhaafiyay iyo warka muuse isku mid way ya in fiitada siya ka tagtay adiga xataa war warka iga dhaxgelinina abdullahi shee xasan oo ka hadlay dadka gololay lagu laayay wuxuu yiri wasaaradda warfaafintu waxay tiri dadkaas shabaab baa laayay laakiin waa la baarayaa waa go'aan baaritaanka ka horreeya taliyaha xoogga dalka jeneraal odowaay wuxuu yiri falkaas ciidamada dowladdu shaqo kuma laha laakiin waa la baarayaa waa go'aan kaloo baaritaankii ka horreeya hirshabeelle waxay tiri dadkaas shabaab baa laayay laakiin waa la baarayaa waa go'aan kaloo baaritaanka ka horreeya marka dowladda hadda dhahaysa shabaab baa laayay wixii ay baarto waxa ka soo bixi doonaa maxay noqon karaan wareedna wax lama ogyahay la baaraaye wax la ogyahay lama baaro marba hadday sheegeen maxay ka baarayaan war waxay soomaalidu ku mahmaahdaa sagaara diga muuqatay aas aasta war dad waalna tihiin baaristii taliyaha sheegin ayaa dhiminaha ka hor dhicina war taliyaana amray beriyaan ka nahay buu yiri oo taliyay la quseysa waxba kama quseeyaan miya war runta haddii la sheegayo dadka falka geystay waa la yaqaane taliya shubha lagu wareejiyo war dadkaan oo kale taliya shub looma geeya taliya shuuta loo geeya aryaanaha dhallinyarada muga laga wada haya gololey ragga wada hayay dadku waa dayaayeen waana
يقينين كدبنا أضيالا كدبت تجي وأنا صو أركان وأنا يقينين مجهوش سد عسهر تتكاس دولة دادي وركان أيو شيء جيسو سيقو كان عيانا الله يابنا ورسلان توه تقار مايل ريتوك من كان كجري ولي لتك ديجا سانة هي هبل مجهوش وقلاي وادياي شاتات إنه أوجو جرينا وادياي مجهو على تجرب سهينا وادياي كبيه أنكو أقين مركو قشا هينا وادياي إيرت مركو كبها ياها هلوها وأهاي يرتي تي أمال ليها هي ورهدي مدة كبدا يان لدفري صدح دي سنية بركي لصورة فيوحي قرح يدل كدع يوضنك لما أنتو دين دي بلو بارابي بهي رياضها دولة دواهس وحي نتر دولة نما أقونسو سيدي شعب حيشودو فلالكي لدي جري حصور ديقين اتباتي مبيا كرماني والدين ديقي منادو حمق الله يسار وردي بطبحيه دي مريكا كاكسو عدي مالنتي شناده قلن قدوميا من يا بلوس نوحو يري مركا نارك بنام بحيه دان واعن قصو حسوستي مقدشي بغداد وحي كده عجري ورور مهيساني دولة راموحو يري بنام بحنا اللقو فوقسنا ايو ايه دوكام الله باللغيسنا ايو وليقي ماركين ويري ايه واحان بنام بحيا مأساني دي صوماليا وردونال ترا مركي بنام بحا اقل كعاد لقو هريري هذا هي سو قلان ايهان كفاسحي لها بيري وار صومالي دي بنام بحا مريكان كاقيب قليساو اف صومالي يكبو جاي مريكان كي عدان كوا مصيبو اف صوماليا ايه قيب تاكوري ابورك كو قرين وحين اوغو ترجمينو يحوس كو قرين stop killing US ومعنه دي هيدتك مريكان كيان لدلين صومالي دي والله هو حرفان ادوك ملك سيتقان ساسي ابو جاي هيا war soomaalida di harfaan ayin bililigidii ka ka dhayn inoo aan dishaynaa isku fadeeyo war dadkii karoonaha laga xareeyay oo la yiri guriyeena ka soo bixinina haday banaan bax u soo banbaxeen aaw karoonii xaq u aad karoonii markuu arkay dhagaxtuurka socda asagaa naftiisa u baqo carab u fakabay war booliska maraykanka oo dadka ay ka banaan baxayaan ayagoo taagtaagan indhaha faraha lay gelinay arkay marka madaxweynaha farmaajo waa in maraykane mubaaxa si u diro war baasaboorki mar hore iska celiye afkaaga suubso arriyadaha turamka la sheegay dhibaatooyinka barnaamijka uu ku haysto America ma uu madaxweynaha farmaajo ciidanka tuugo bac ka si loo xawiile war bac ka si dad la rabeen la laaya loo diraa dadkaasna dil looma rabo war waxba hadalinina dawladnimada Mareykanka lama gaari kare Twitter kii madaxweynaha Trump wax ku qori jiray ayuu wuxuu ku soo qoray waxa Minneapolis ka socda lama aqbali karo shirkadii Twitter kuna qoraalkiisina way ka saartay wax kale inuu ku soo qorana waa diidi waayna yiraahdeen hadalka madaxweynuhu dhibaatoodu sii kordhinaya loomana baahna marka waxa la yiri duqshalay jeena ka badan Twitter ku ku qori waayay dawladnimada Mareykanka kuna waa dawladnimada shirkadaha iyo shakhsiyaadkuba ilaashanayaan oo shirkada Twitter ku ayada xurriyadda qowlka ka soo horjeedamiya war xurriyadda qowlka ma soo horjeedee meesha warbaahinta Soomaalida warka xanafta laga raadiyaan ayadu warka xanafta lay hor tagtaa warwar ma haysan dawladda Soomaaliya waxay sheegtay janna la shabaab joogina sharbaha uga istaagtay arya been badanida ma shabaaba sharib deestad berigana kaanta wardulaadki qoriyoolay al shabaab nin oday shala ku toogteen shabaaba la laaya hadda laga hadlaye shabaaba wax dilemiya adna kaanta brother labada dhinac wala kala shaqaysanoya warnamiya war is wagdiin iska yara aalamku walaa masajid oo hirinay walfuri geekoonka dambooytina may ba la furay masjidul aqsa oo qudusta barakeysan ka yala war masjidada xarameenka mar hore la furay war isbaas islaamka ma لحرين هودا الصومالية قر هلا لحرين وردتك إن شاء الله اللي يريد دولة الصومالية سعودي كسوة علي ده حانتو واحد شيء يدل الله صوت رحيل هنا يا هايان دولة ده نسيدة يوفانيسي ترحيل كنا يكون فانت مايك انت فانو فريق جابي آن مغل جيرا فريق يصولنا إيه ريباد عبد الله وكتكت ايه يقصوا راقب سرة ومدي هاي كروني كعضون باكات كعضون كرباديس إن الدايس شلا واحد داوضي قال كعيو ملاح وين غور غور قرون وين لقو سولو ايه دات تربض ان سولو ايهين ملاح ذا كلي هنا افكو احرا ايه شعبكو عادي هاي مركب مهالي ساي داقة يان داتكو مسا كروني يان لقات كاضي ارهالي ساو داتكو داقة كرونا واسي في ضياء waa madaxdu ka baqayso oo gafuurka ay u xirteen dadweynuhu waa u dagan yihiin war madaxdu shifshifidiisa aamane dadweynaga may aamane oo afka ku yiri daayan
ماذا يو كورونا مشروع كوينه هل استنددك هاولوجين ورور ما يصير مشرحين تاعي صاب اللوضي مدح وينه مدح وينه مريدها ميا وروح عن مغلي جري قويسته يا كوحير بركا دورشدو بكو ما جوجته حقابو شو خص كسو قاونيا ورنكو عيارته هر ايو هواسي المنتينيا وحبا يا لوغو دارين دتك ان مشرح دم بلان قاديا وحا ساردين قبريا كدغيسن ما يانا واخ كلا مشرحين تا لا يمادي وروح على ليري كلكا دورشدا كوخي ايمان كورسيدتا كل سونونا شعبك كمان ربان كمان هايستان كرسيي خيلكي دونيان اني كريستان واخ كاستو الله شيغو مشرحي يرا وحا سن قبانيا لا ييلي مايه kiru sheegaya waxaan awoodan qabanaa hadho warmadiidi hor walaajo ma weeli haayna lanku maxamed aamin ol haayay leere wareedha madaxda u badeedaynaysaan horta ma maqashayn gacmo wada jirbay wax ku gooyaan marka ummadu markay wanaagsan tahay ayay madax wanaagsan hesha doorkaana allahayo been waa ku daalay madaxweyne daacada oo qiyaanad dadeynin darajadeen u dhig ducaysan oo la habaarin baad kay lowdi aryaadha daalina doorna ana daacada oo dariiqyada idin furaaye madaxweyne guwada madaxweyne markale madaxweyne hadda madaxweyne hadda